ilaalinta canshuuraha dadku sida uu heesto marka banaanka la joogo iyo sida xaqiiqdeedu tahay aad ay u kala duwan tahay major part Soomaalidu waxay aaminsan tahay in muxuu ahay wax ka soo galaan halkaan oo guryana laga dhisaayo lana waxaynaayo been waa laaluush waa xaaraan yaa diidi kara inuu laaluush xaaraan yahay in diintu ka hadasho culimmadu ka hadasho yaa diidi kara inuu yahay wax walba waxaa ka qiimo badan marka aad soo shaqayso inaad gulna hesho salariga mushaarkaagana aad hesho xalaaltaasaa ku ah waayo aragnimo marka aniga u malayn maayo nin booliisa oo maanta jooga dalkan oo iga isyaanaysan ama hortay booliiska ahaan jiray ma jiro ilaahay ama mahad ku leh mararka qaar da'deyda waa iska qirtaa 1970-kii anoo sheenayto ma jiraha booliiska la ii qoray ilaa iyo haddana shaqo kale ma qaban mana aqaano shaqo kale dadkii dadka dhibi jiray oo laaluushka xoogga uga qaadi jiray saddex arrimood ay ku dambeeyeen allaa og inaanan been ka sheegin nin beerku u dhinta kulli beerkay u dhinteen rag ilmahooda la kala waardiyeeyo wiilashooda iyo gabdhahooda odayaashan waaweyn kulli waa ogyihiin waa qoslayaan la kala waardiyeeyo gabartiya iyo igaarkaa dhashaa isu dhuumanaayo waxaasoo dhanna waxaa waaye ninkaa miskiinkaa muxuu ahay burka iyo saliidda ku gadanaaya ee bakaaraha ee riskigaad aragteen ku jira wax laga qaaday marka aad xoog uga qaado tiraahdo waa ilow ilaa wax amba kuu qaba maa shaqo ama isii ilaahay aan idinku dhaarshay cuqubada ka dhacaysaaho meel cidlaa dhicimee ilaahayaa daalacda marka qalbiga qofka qofku kulama dariiri karo kulama muxuu ahay murmi karo wuxuu isteeladaas iyo wuxuu ka baqaa muxuu ahay darajada garabkaaga saaran ama isteeladaas qaranka wuu iska adkaysanaa waxaad ku qasabto waa bixinaa laakiin yay ka go'an tahay aday kaa go'anta geedda horta saas aan u garanno dadka soomaaliyeed waa asaabanna sababa maanta ninkan haduu muxuu ahay shaqaysto oo wixiisa samaysto soomaalidu way saxaadaa waraa xaalkaygu ma fiicna abartaa cune hoos waxaan rabaa marka inaan lagugu xaman inaad muxuu ahay dadka qasab ku qasabto waxuysan shaqo ku lahayn dadkaanu annaga mushaaran qaadannaa iyagaana siiya laamiyaan dhisannaa ayagaana siiya baabuuraan ku soconnaa ayagaana siiya waxaas yarkaa oo laga qaadaayo khidmada ay keensadeen dalka ama dalka ha ka soo baxdo ama ha la keeno ha ku timaado dhoof intaas yartaa oo muxuu ahay la siinaayo a waxaasoo dhan lagu qabtaa inta laga rabo inay saytaa u ilaaliso oo marka ay dhaqaalaha aan ururinno haddana mar labaad meesha la geeyey oo bankiga dhexahaan ku waardiyeynaa aan ku ilaalinaa aan ku xifdinaa annagu oo nala ku aamina waxaan rabaa marka intaasoo dhan inaan ogaanno inaan mas-uuliyad ka gaara oo ka dhib badan ciidamada qalabka sidoon ka tirsannahay inay madaxa naga saaran tahay inaan nahay muxuu ahay waxaa la yidhaahdaa gacan dhaqanaa wax dhaqda inaan annagu horta marka hore nadiif noqonno kala dambaynta dhowrno dishibiliinka dhowrno shaqada saacadaha dhowrno dadaalno dhabar adeegno wixii ilaahay noogu talagalaa helaynaa insha allahu tacaala waxaan idiin raadinay oon weli daba ordaynaa in la helo guna maalmeed ilaah baa haa guna maalmeedaan idiin raadinaa waana rajaynaynaa inaad heshiin la'annahu waxaa waaye waa dhibtoonaysiin waxaan idinkugu dadaalaynaa marka inaan dhinac kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet